taliya ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sare ee guutay maxamed aadan saqadhi dabagale ayaa u mahadnaqay shacabweynaha Soomaaliland iyo ciidanka booliska Soomaaliland sidii wanaagsanayd ay ugooda shaqeeyeen sugidda ammaanka waqtigii doorashada. Taliya oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu tilmaamay: bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Marka koowaad, ilaahay baa mahad iska leh, ina waafajiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey nimcooyin waaweyn, ina siiyey guulo waaweyn oo ay ugu dambeysay. Marka waxa kale faraha badan laga yimaado doorashadii dhacday ee nagu cusbayd, marka laba laysa saaray ay noqotay nagu cusbayd, maaragtay sida nabadgelyada ah ee quruxda badan ee hawsha yar ee degenaanta ah ilaahay inoogu riday oo inoogu dhammaystiray, abni inoogu dhammaystiray, ayaa mahad aad iyo aad iyo aad u ballaaran leh. Taa kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, aan hambalyeeyo ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka dhammaantood. Doorasho tii hore ka culus bay ahayd, doorasho ka hawl badan bay ahayd, way ka diyaar garow badnayd. Halkii tii hore 1700 dheeraad goobood ahayd ama kuwii hore ay ahaayeen 2709 goobood bay ahaayeen. Tan imika diyaar garowgeeda lahayd ciidan intii ka badan oo 2,000 baa la diyaarinayay, hawlgallo ballaaran baa la diyaarinayay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidamada kala duwan oo hawsha u qabtay si actifa oo dhiiraraana oo karti badan iyo dadaal badan iyo daacadnimo weyn muujiyey. Haddii ay tahay runtii kuwii sanduuqyada loo xil saaray ee 3-3 ahaa iyo kuwii amniga guud ilaalinayay ee heeganka ahaa iyo kuwii kormeerka ahaa ee maaragtay shaqaynayay sanduuq walba isdul taagayay, silsilad isku xidhan bay ahaayeen, waxay muujiyeen karti aad iyo aad u weyn oo aan la ilaawi karin. Saa daraaddeed aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan iyo ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gobol kasta iyo tuulo kasta iyo meel kastoo la geeyey. Waxaan leeyahay waxaa muujiseen qarannimo, waxaa muujiseen hawlkarnimo, waxaa muujiseen daacadnimo, waxaa muujiseen inaynu qarankeenna dhinac walba kaga filannay. Waxaa kaloo doonayaa runtii inaan u mahadnaqo oo si weyn aad iyo aad ugu mahadnaqo dadweynaha shacabka ee reer Soomaaliland oo footeynayay. Maalintii hore aan shirka jaraa'id qabtay waxaan idhi wada booliis bayna. Waxa runtii dhacday inaynu wada booliis noqonay, iyadoo bacadka aynu taagannahay oo intaynu subaxdii habeenkii soo galay kuyuuga qaar dadka qaar gobolka ugu dhaceen ayaa waxa aad iyo aad ula yaaba dumarka weliba kuwa waaweyn oo intaa taagan iyo caruurta iyo odayaasha waaweyn oo samir iyo adkaysi muujiyey oo weliba iyagu isasaxayay halkii askartu sixi lahayd, iyagu isasaxayay hebelow halkaa gal oo qofna halkiisaanu ka dhaqaaqin. Waxaan leeyahay wada booliis baynu noqonay, waynu dadaalay, waa shaqayseen, waxaa muujiseen maaragtay dulqaad weyn, waxaa muujiseen sida qarankeenna aynu diyaar ugu wada nahay ayaa muujiseen. 2 iyo 10 saacadood ama 4 iyo 10 saacadood baan odhan karaa, dadka qaar baa 3 habeenimo istaagay, ay dadka qaar taagnayn kuyuu taagnayn, dad waaweyn. Waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Ma jirto dalkaa dhan deere deere hirdiday iyo dhib dhacday, sababtoo ah bulshadu xataa oobiyadan waxba la gelin, cid la xidhada oobiyadan xataa waxba lagu qorin. Dadku si akhlaaq ay soo taageen, si akhlaaq leh u footeeyeen, si dareen iyo xamaasad qarannimo ku jirta ayaa u fuuteysa maan leh. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya, aad iyo aad iyo aad bay sukaya garab taagteen oo shaqadii ciidamadu u xil saarayeen u qabateen. Runtii waan idinka filaynay oo maaragtay markay inaga qarannimadeenna tagto dhammaanteen muxaafid iyo mucaarid, cahuur iyo cirroole, rag iyo dumar, waa laynagu yaqaanaa reer Soomaaliland inaynu qarankeenna u guntanno oo dad muwaadiniin ah oo wadankooda ilaashada aynu noqono.
آد يا آد يا آد بان يدكم هاد نغير إن واحد رنتي يجانا أم هاد نغير آد وهم بليان يا كوميشن كدور شوين كا أو يجوا رسيها بسماء شقذا أو قبطي وذي ماركتي إن وحي علاد يري ما دفر سبعنا دق دق مركبة وجوابي شيء اسكو دوبنيا شقذا أو ذي أيان يجانا آد يا آد وهم بليان وحن لايه هو قول وين أو ينوسه هو يتي سومالي لان وماركتي تلابين هراو قادنا يا وماركتي إنه وينو ودن كينا كوها قاعد تسرينو دل كينا كوها قاعد تسرينو دد كينا كوها قاعد تسرينو إلهي إذن كي وحانا كبر يا رقع عصوبة إيمانا ينا إنه رق ماركتي اسمد الوين سمايا وهر مروي سمايا ودن كينا هر مريا عين نقضة ودن بين إن وحال لموتشيي هذي مشرحين تتاي إيا هذي ماركتي تلقاد وين بال لموتشيي مارك إما كالغونا واقانا نيوالو بكرين كاقا حمد دا إسكالك نيكي دعو بقول كيبا اللحذن إيا ديراد بار دعايا سيدي واناك سريد كامبين كي سيواناك سنباياشين إن هاوشن إنتي سعوتي دورشد لعسي سيواناك سنباياشين وانينو كوودت ديرك سني إيا بقول كيبا اللحذن إيا ديراد دعايا نسيب كيسو نيكو سوسارا واسكرب تاغينا مدحوينو واكي شاقيري كايد بينو نهي دمانتين رقا إمكا حطا دي سرح نيكي دعاك واكي وحاينو واردول قادرين واهم بليين إذي كارا انتا سومان دي كدر داريا خير بان نو در حجيري يقول محمد علي هذا انتلفيشي كمضح بنانا استار هرقيسة حول هذا الله عقوه حرفظها علمي قريب واهنا انكو حرنا ودك دقيح القد الشدة حسل الشدة امانا ذا حقيق دي دهبشي الباكو عاني قدر شد دهبشي كوه اللعقت هذا ايد دهب هذي قوني سولي نقل كاتكون نوريد الباب كيسة تشوغنا اير فرينت اللعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفروني حرفظها وحسو صار حنانكي بلوشدة حيركونا اسلام يوما انتا كو حسليه لقال اللعقت هذا دهبشي البانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimaha uu jabaa ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteen waa Dahabshiil Group